Excellencies, ladies and gentlemen, Somalia as a member of this. مدنيال إيه مروين. سومالیا ایده او حبین که احس به هستگان لقدریو عیه هدیه چروهی لسان مبادی ده مدح بنانی ده مدنی مدر دولید یه فرقین لان تا درالکا سیده او دیده یو عهدیگان نام حد دبا دوان دولد ایتوبیا مقر سمت علده ده ووین اقتر تکو اه نام یه مبادی ده اساسیگ او اه نبد ده ایه حسلونی ده قبلکا كودي تشنايا لبكون افريا لباتن رئيس الوزراء ايتوبيا ابي احمد وحوس افقر شرع الدراءه لا صحيح لي مد كميدا مدح الدوله قبلاديه الصوماليا كاسي او حد قدب كو اه مدح بنانيد الدوله ايه دلكينا اس افقرت كان وحو ايتوبيا او غلانيا اني غلان خيبهينا او اي سعاد او حد قدبان قرنمدا دلكينا شروعده اي حيرركه عالميقه اه هدبا وحان مركا لكو عيرنا يانا الصوماليا ديار اتهي إنا يكاقيب قشو وده هذا اللو دينيهي هشيس يقنع سي وفا إيدا أولا لبادا دينا إسلام مركانا وافق سنقينون كعالميقا اه وحاتي رفور صدبادن قبل كا إيا عالم كبا سيدا هندسها جيس كأفريكا إيا كان استراتيجية دبادا عص إيا إيقاد وحا إيا بحنا يان فور صدر دب اه إيا إسكاشي يو البحني ماليه سيدا ميدكا كردحيا دل كان يوغاندا و أنبض لهين إيا دالك كينيا سيكستبها أهاتي متشر تعيد اسكو داي كرتين بحسد الصوماليات عانيق او أحمد حوينها الصوماليا أما مدحدة دولة قبلة ديادا سيدا موصب بيحي أوكالي وانا شرع الدرو أي سندتك الصوماليو دي أقبالي دونين مرنبا عواقب حمادة كدلان كرتين أفقرد كان ووح أد لوغا حمادو منا أهان كليا ملقى تركو أحمد حبناني دا دولة إيا الصوماليا ee sidoo kale waxa uu halis ku yahay xasiloonida gobolka isagoo oo fursad siinaya argagixisada ma ogolaan karno in argagixisada loo faa'iideeyo waqtigan lagu jiro dabargoynteeda tani waxa ay meesha ka saareysa dadaaladii iyo horumarradii ay Soomaaliya ku tilaabsatay muddooyinkii u dambeeyay oo ay ku jiraan horumarada la taaban karo ee horumarinta maamulka dhaqaalaha iyo amniga sida lagu aasaasay xubnaha NAM Soomaaliya waxa ay leedahay taariikh weyn oo uga qayb qaadatay faa'iidada heer gobol waxaan hadda eegaynaa dhaqdhaqaaqyada socda waxaynu ilaalinaynaa nabadda iyo iskaashiga gobolka waxaynu ku taagnaanaynaa diidmadeena ka dhanka ah xad gudubyada Itoobiya ee sharciyada caalamiga ah waxaan kula talinayaa golahan inay mowqif adag ka istaagaan ilaalinta midnimada geyiga Soomaaliya iyo madaxbanaanida dalkeena si aynu u qaadno tallaabooyin wada jir ah oo lagu ixtiraamayo sharciyada caalamiga ah iyo xeerarka muhiimka u ah hubinta nabadda iyo joogteynta xasiloonida gobolka xilliyadan adag waad ku mahadsantihiin taageeradiina hagar la'aan iyo wada jirka aad muujiseen tani waxa ilaalin kartaa mabaadiida isbahaysigan waxayna xaqiijin kartaa adduun cadaalad badan oo nabad ah mahadsanidiin I thank you